بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوين حسن الشيخ محمود مدحوين جمهورية فدرالة صوماليا، مدحوين سعيد عبد الله الدني مدحوين دولة بنتلان جمهورية صوماليا، مدحوين عبد العزيز حسن محمد مدحوين دولة قبليت كونفور قلبيت صوماليا، مدن آدم برهد وعالي وزيرك قاشان ديقا جمهورية كينيا، مسؤولين تكاله كصعود الدلكا إثيوبيا كصعود غارهان فدرالكا، مسؤولين تا كصعود الدلكا هلك المنطقة عسومن جيسكا وضياشا وهذا قميتكا يو ما لحظة كله هلك نسقط ميت شعبينها العزومي كان عصتدا لمانتين وان سلام يا وان كم بعد نقيا كسوق قبلكا مناسبة تاريخية قروح البدن إذا ما أنتين عن قيبتا كانها فرينتا أقومي همسان دولة إثيوبيا واحد سوتشي دي وزور دولياشي لبضا هاي قهر ري أو تلمامي ديارك سيدا اي ديار قوتا هاي دولة إثيوبيا إن كفا اي دي ستو تكيدا العصوب كسوك ردي كسوك ردي من تقدن تاما سياد كيني يانو ديانكا صوماليدو ما داما دالكا إثيوبيا cidda ugu badan ee ka faa'iido doonta uu noqonayo geography ahaan sida uu yaalo iyo shacab ahaanba inaan diyaar u nahay in kaalintanada ka ciyaarno dhab ahaanna shaqooyin qabsoobay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid ah in wada laamiya oo isku xidha magaalada Qabri Daahar iyo Wardheer ay hadda dhammaan tahay oo ay dhammaanayso, taasoo jirta inay jirto wada kale oo la qorsheeyey oo ka soo bixi doonta dhagaxbuur, Awaare, Danood ilaa iyo galaadi imanaysa oo iyaduna ku jirta qorshaha in la sameeyo. Waxaa loo baahan doonaa in la soo gaarsiiyo ilaa Tuurdibi, laakiin shaqadaasi marka ay dhamaato waxay xoojin doontaa ka shaqaysiinta dekedan hadii la yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dalka Itoobiya waa dad, waa dal shacab fara badan leh, ganacsi badan ka socdo, dhaqaaluhu korayo. Waxaa sii kordhin doonta baahida loo qabo in la isticmaalo dekedo fara badan. sidaa daraaddeed degedani si gaara waxaan u naalaa sidaa dalka Itoobiya ah waxaan ku teedsannahay dalka Soomaaliya oo dhan iyo geeskaba ilaa Kenya ilaa Jabuuti ilaa wadana fara badan marka, laakiin gobollo si khaasa ay degedu uga fog yihiin baa jira. Waxaa ka mid ah gobollada hadda aan af carab ku dhuftay annaga deegaan ahaan, ma oo keliya gobolladan dhexe ee deegaankanaga sida Wardheer, Qabri Daahar, inahaas halkaa maraya ilaa iyo nogob dhulka la yidhaah, laakiin dhulka Oromiya badankiisu shacabka ugu badan ku nool yahay, qaybo badan oo Harar ka mid a, qaybo badan oo Arsi iyo Baale ka tirsan, waxay si toosa ugu dhowaan doontaa dekedan. Marka dekedan xisaabtankeedu waa inuu noqdaa mid dhaafsiisanba deegaanka Soomaalida. Mudayaal, intii isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu qabtay xilka, isbeddel ballaaran oo dhanka isdhexgalka iyo wada shaqaynta amniga ayaa ka jira. Yaan oran karnaa geeskan waxaa makhaati ka ah Puntland diyaaradaha hadda yimaada Garow iyo Boosaaso waxay bilowdeen labadii sano saddex sano u dambeysay, taasoo si weyn wax uga bedeshay dhaqaalaha labada dhinacba. Waxaan xog ku hayaa in 145% kor uu kacay ganacsiga Boosaaso, dekedda Boosaaso oo kale intii isbedelkaasi dhacay. Waxaana badankeeda uu ka yimid isticmaalka ganacsatada Itoobiyaanka ay isticmaalayaan dekedaas. Waan sii xoojin doonaa arrimaha noocaasa, waana ku faraxsannahay dekedan cusub ee soo korodhay. In aad u fara badan mandaqadan waxaa ka jiray dagaallo fara badan oo runtii dadka deegaanka la haray. Marka deegaanka Soomaalihaan annagu waxaanu isu diyaarinaynaa inaan noqono centerka Horn of Africa Regional Integration Initiative-ka la wado. In aad u fara badan deegaanka nagu jog meesha uu ku yaallo wuxuu ahaa meel ka soo fog centerka dalka aan ka tirsannahay Itoobiya, marka periphery baan ka ahayn Itoobiya. Sidoo kale dadka ugu badan ee dhaqan iyo dhiig iyo ganacsi la leenahay ee Soomaalidana dad ka fog periphery baan ahayn. Marka waxaan isu position gareynaynaa inaan noqono the new center of the Horn of Africa, inaan periphery ahayn ee aan guntii laga duulay noqono ayaan isu diyaarinaynaa. Qayb ka mid a qorshahaasina waa inaan ka qayb qaadano ganacsiga maanta halkan ka bilaabmi doona. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.